صباح النمو السبتية لحي الله باتنكا بشد صدحا الله باتكون يلبي الله باتنكا وحان كسوغانا هاي قرون كاديارودو كهادان كنسو دقاني مقالة هر قيسة او لغو سو دويني وفتيو هو قاميني مدحوينها سومالي لان او صفر رغو مقنا عرقات دالك امريكانكا ددوينا هادو ترابادان او اساقا صوبا حي حافظاها كالدوان اي دقموين كايكا كوبان تا عاسمة ده هر قيسة ايا كسوغان افافكا هور اي قرون كاديارودا سومالي لان وحانا اي ددوينها نلوليان astaanta calanka Soomaaliland iyo sidoo kale sawirka madaxweynaha Soomaaliland waxana ay dadweynahan daadayaan heeso kala duwan oo astaan u ah wadaniyadda Soomaaliland ana rahim alhamdulillahi rabbil alamin ilahi ba mahadle halkan maanta waa maalin weyn waa maalin farxad leh waxaan ka salaamayaa umada islaamka gaar ahaan umada reer Soomaaliland waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu dheereeyo cimrigeena madaxweynaha ayaga qarankana waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid magacaaga Allah raajiyo cimrigaaga Allah raajiyo maamuuskaaga kale Allah u qaado ictiraafka oo dhammaystirana wuu inoogu xigaa waxba inoogama harsana wuu soo urayaa waxaan leeyahay adagoena Allah jabiyo gaar ahaan umadda reer Soomaaliland maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan madaxweynaheenniba maanta imanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo ictiraafkii insha allah allah kuu soo dhiibanoo sida waxaanu leenahay madaxweyne Muuse soo socdo ictiraaf dhammaystiran buu sida insha allah bidmillaahi kariim Soomaaliland maanta waa ciid maasha allah madaxweyne baan soo dhaweynaynaa insha allah bidmillaahi kariim Soomaaliland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo قولي يا قبني ما شاء الله بسم الله كريم على كذا وصل رأي توحيد كلي إلى أي واحد نوبر إن على كذا توحيد كلي إن شاء الله بسم الله كريم وصل رأي سومال لان هن نولاته مدحوينها موسى بيحي هن نولاته سومال سومالوي إنها كو قوس قادة قرآن شكو قوس قير كانوا يقول رجيب الله يمانتا أنا بقى يسوي شوك سدي مهدير بنا هوية أو كوبي طبعا عرورة دشي أو تل كور دمطي أو عرطي مارتي تقال كل حي أو إن أنت عايز دشي هل جنوب بشي سي مدحوينو آد بو ماسي ياي مدحوينو دشي سومري آدي آد بو ده ماسي ين نبتا نودرا نبتا كوداقنا نبتا كودرقنا نبتا كودسنا نبتا دلوائي نولو لما تالو إن شاء الله نبتا رجينينا dowladda jaarkeenna insha Allah in ictiraafka lagu dhawaaqaan mareyka kuna inoo qweeyo ilaahay ma ka rajaynina ciurtaydu aad bay u kacsan tahay dareenkayga maanta lama koobi karo waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliland ha jiro ha joogo ha noolaado kursi dahab uu maanta leeyahay yacni maanta waxaan ku soo koobi karo madaxweynaha Soomaaliland qorshe aan lama filaana ayaa maanta Soomaaliland ay gaadhay heer bay taagan tahay madaxtinimadii ugu qaalisnayd buu madaxweyneenu maanta gacanta uu ku sitaa madax muusowna hogaami waanu ku hanweynayna hogaami hibada ku saarananna hogaami ay weeyaan dareenkaygu maanta ilaahay baanu u shukureynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin Soomaaliland way horumartay ya kii ka naxaya tan liig baa loo shubay ku dambana waa loo shubi doonaa hadday ciidankooda soo geliso formaajana waxaanu leenahay dadkaaga aad biraynaysid waar ka daa bilaawaha war gowraca ka daa gowraca ka daa iyo bilaawaha iyo dhiigga dalka ku qubaysid waa dareenkayga lama soo koobi karo waxaan kacay afartii xalay baan kacay sidii baan u taaganahay waxaa u samaynayaana waa kalgacal iyo jacayl aan jecelahay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliland waxaan doonayaa inaan waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyno madaxweynaha iyo wafdiga la socda inaan gacmo furan ku soo dhaweyno qalbi furan ku soo dhaweyno ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ictiraaf degdeg ah in ilaahay inoo keeno kaasaynu ka baryaynaa waxaan u sheegayaa nimanka reer xamar ee mudaaharaadada dhigaya ee ka hor imanayaayeen horumarka Soomaaliland weligiinba socda weligiinba orda Soomaaliland oo idin nadab idin nabadaysa mooyaane weligii nabad heli maysaan war intana ictiraaftaan annaguna aan idin dhexgallo aan idin heshiisiinno بسم الله الرحمن الرحيم halkan maanta waxaan u taaganahay inaan ku soo dhaweyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka soo kacitimay arriga Mareykanka
تاسو او تگی سفر اسگی سفر کیسو اینای جمهوریت سومالی لان ایب گیان تاسو اون تی ویب گیه ما انت شعور تی دل ما کوبی کرا آنیگا کس به حافظ دکوبی استن کمی هدنا ما انت شعور تی دل ما کوبی کرا تاسو مدحونا هیچی قالیگاها مدن موسبیحی و ما انت نوسو دگیو اسگو آکیمی او وحنو نهای کسو ایبی توصینا رجنا کرسی وگل کسو فریسی وحی سومالی لان آهید فرت کسو صاری کوی ندادهی این دوستیه این قرینه ای قای حب عرنه نقد داده ما انت این حب کی کسو قاضی سومالی لان او محق کرده ای شعور تیاده عال کابی کرینن محق کرده مذاحونه هیچ قالیگا مدن موسبیحی ما انت عد عده ای بنان که ای بعد کتن ای حالی استعانت تاجن هی اینا نسود وینو اب نگیجه سگان وحن آدیاد و جمهد نقینا نبتدگلیه دیده خاص که عید ما دیده شرفتله اب نگیجه سگان وحن آلان کسود وینا مذاحونه ها قرن که چمرید سومالی لان مدن موسبیح عبدی و چه دن آلان کرد چگنو یا فرحت آلان کن که انت و گلی و وینا مذا وینو کسود گاری سفر کی مراکن کا؟ عاد منو کفر حسن اینا حال کن چگنو؟ عاد منو کفر حسن اینا نمداحونه هیچ سود وینو؟ وحن تهدید اینا صدنا صنادل مدت کدوم؟ اطراف اینشو سومالیان. بهش عالم قرار فریم منو قدر ریا. فریم تاسو عادل کن و عادل دموکراتیا. و عادل صدنا کاس صنادل. اما لبیو صدنا کاس صنادل. کسوا عالم علی امنیگیر نبوده. وحنو ملاین وح اطراف دیو دنوق دیده. میشیر تو. من اچمورید سومالیان. مصبيح عبدية وفتقيسة امريكان تقي اعلان كينا سراو قاضي وعن لي هاي حمرنان انك لقوم ملا عنو سيداسان لكو قوصنني سيداسان لنقو اعتراف اياه ان شاء الله بإذن الله كريم دبنا يسوكو لقول مينا كواسان انك لقوم ملا عنو وحن قولو رجين اياه مدحوينها مصبيح عبدية شان تدبنا كوبشاري سان لي شان تدب كوبشاري سو هذا نكوبر هذينا نينا وبها هنقريني شان تدب صوص عطنا مسبيح عبدي واسكله وحن سود ويني مدحويني قرن كشمرد سمالان مدن مسبيح عبدي والله يا مدح ويني الحمد لله هذا مرة وانا وانا وقت مد دمام وحن هم بليني شعب ويني رد سمالان عدد أو تاجن مدحويني وسود ويان هذا عنك سعداء دعما دکاو بیست دن کمی حرمان نسیحان ساک سرادی مرکان فود دکا قاضی ایان ساک عای آن علان که یه مذاحونا سو ورکی سو لابت کو ساک عتای و شعور نگو و تاگن دمان سو مال لان آدن و حالا نای موسو گولایسو گولایسو گول باد سده گول باد سده سلام یا مذاحونا ایجا وفتی ایجا شرف تله این نگا خدیه دیده موچیه این هتل بخوری من تنوسو دگیه السلام عليكم بلنا همبليانو لنا همبليو همبليا كب السلام يا همبليو تري لما المشاهدين تقرأك أنا كواحد المشاهدين السلام أفكار ده وحن لا يهاي تدلكن بده حوينا ديك يد عم بوصل نتي تد بدل بوصل هالجبي والله نافرمي والله نتي كل بالكورة شيء لا دي يوقف تجاك يو مرق كي أتكتي أنا أقول دمي تقبل ولا كبر وح السلام يا تدوينا رأسه ما لنا نماتود وحد سودا وين هم الحوري تمرة سومالان وحلاه نك سودا ونو كاجو قول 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 ما تكلم هذا حنا فرن وحلاه هاي علن كان علاج بانكو قال علن كان علاج بانكو هرديق لعلي وعيي علن كان وحاهوس فردي ده هوي عرض ويدي عرياني وحاو يا من إثنين سا ما نجا مرة هذا حمر كنا قنا من الحمر كنا قنا دي ما يسوا وحلاه وحلاه فرماشنا هل كهذا معارم دقوه وكل بهور مرجار بيسيدي والله ما توهيب هي سوى حقول حليق ما قبل كرم ذا حيفرن حليق هي ما تو كلام ذا حنفرن وعيا صوت هاي وحن كوان درت هور مرك يجا سوام الله هور مرك دولا ركتا وحن كرتر ذا جاده دولا ركتا ده احتراف كي موسى صوت ذا عصاح سوستي تيح جبايان موسى وقط لك جلي وحليق حلي لي القورانها بقشن فدي جس نبا ما ندافين وكادر داري ورد عشان عيمي دلن تدني كي مولا يودوف ما انتبا موسى دار عربان كي ايغانا يدوبا دو عناي وطابر بارتي يدلن يرد يسرع داي دران كي قمانت اللي مسوكو بكرا
مدح ما هذا كسلام الحوينا تمرد سومان يسي وفتجيسة يشبع وينا كسود وينا يا على عدة وتاجن همبلي همبلي وحن كفر حسن على سود وين تمدنا موسى بيه عبدي وحلا يا كسود وحلا يا كسود وطن كعج أبرا قيسن نبات سيسا نقدك توا وانو كسود وين نقولات كسود هو يسي قولات كسود يسي وطن كمريك وحن كلنا مركو بادي مر لبادنا سود أركب وحن كسود وين يا مانتا مدح وينا هيك قالي جا موسى بيه عبدي حلا يا مدح وين تشوق وتشير عدوها هتشوا ألكن دولة الصومال يا يعني فرين كفر يا وحلا يا هاي تايها ركتيد في يوبي سماها كمر ده هنا ده واد أركي سان سدان من هاي وانو سكوتير سنانة وانو سكوت سنانة إذا كنا وردي سو دعينا وحلا يا هاي قول يا جبني من الصومال لان ما أنتوا كلام هذا حنا فرن وحنا سجن أبوا اعتراف كيو موسى وده الصعدة سادة وين ما ده هذا يده مريكة كنا قوم مكان أقاسي وان هلاي دوان هلاي معايا ده وانا يسنا نبجلي أنا يسنا dalkayaga wanaag baa ka jira isma dhillo isma baabno hablaha ma kubsanno ragga ma layno nabadgelyaan haysanaa anadaysa amar waxaan leenahay maanta waxaanu soo dhaweynaa madaxweyne muuse biixi cabdi oo maanta ictiraafkii somaliland sida waxaanu dowladda maraykanka uga mahad celinaynaa inay maanta u kala aqoonsatay somaliland iyo soomaaliya laba dowladood oo walaala oo jaarnimo ka dhaxayso ma doonaynaa anagu inaanu cidna qashqashaadno cidna doondoonano laba dowladood oo walaala baynu nahay laba dowladood oo jaarnimo ka dhaxaysan nahay isku af baynu nahay waxaynu doonaynaa inaan xoojino walaalnimadeena ummadu way soo gashahay laakiin waxaynu isku khilaafsanahay waxa weeye waa siyaasadda siyaasadda haddaynu isku khilaafnay soomaaliya maanta waxaanu farmaajo leenahay haddaynu siyaasaddii isku fahmi weynay soomaaliland way tashato gooniba u goode inaynu isdayna qurux badan walaalayaal baynu nahay labada shacbi waa laba walaalaayo sogol laakiin dadku way sogol yihiine waxay isdiidan waa waxaynu isla fahmi weynay ujeedooyinkeena iyo hadafyadeen leenahay isla garan weyn marka waxaan leenahay soomaaliland way isku tashatay meel bay gaadhay maraykankii waa kaa maanta baasaboorkeedii aqoonsaday waxaynu leenahay walaalayaal aynu kala hadhna dee maanta maalida kaga farxad badan iima soo marin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waan hambalyaynayaa ilaahay bay ina ictiraafsan adduunka ictiraafkiisa waxba badan ugama baahnin ilaah raxmaanka ina ictiraafsan roobkiina wuu inoo daaya maasha allah anoo ku hadlaya afka ururka qarankeennow haween weynaha soomaaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan reer soomaaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo waxa kaloon aad ugu mahadcelinayaa madaxweynahayaga jamhuuriyadda soomaaliland mudane miise biixi cabdi oo safar dheer ku maqnaa muddo 12 cisho dalka maraykanka aan rajaynayno in guul na anfici doontaa mustaqbalka inuu noo soo hooyo dhammaanteen waxaan dilay guul iyo gobonimo dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha reer soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo shacabweynahayga isugu soo banbaxay si usoo dhaweeyaan madaxweynahooda jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxaan ku xigsay madaxweynaheena sharafta leh ee maanta lagu sugaayo madaarka waxaan leenahay mudane madaxweyne guulo badan baad noo soo hoysay waanu ku salaamaynaa boqolkiiba boqol dadkaagii oo ku jecel dalkaagii intaba waa lagugu soo dhaweynayaa soo dhawow baan leenahay mudane madaxweyne waxaana madaxweynayaashii hore samayn baad samaysay wacdaraad iska reebtay waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne kaliya laab ku soo dhawow ilaa lixdiisaa kaila xilligaadaanu kuu taagannay shan cishona waanu kuu taagnaanaynaa maasha allah waxaad soo hoysay waxaan la filan karin oo madaxweyne kale aanu ku dhaqaaqin waanu ku salaamaynaa boqolkiiba boqol mudane madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga ku soo dhawow dadkaaga waanu ku jecellahay maasha allah madaxweynahayga jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi dhammaan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland dhammaan shacabka soomaaliland dadweynaha ka soo qayb galay soo dhaweynta qaranka soo dhaweynta madaxweynaha qaranka aad baan u salaamayaa madaxweynahayga guul annagoo shacabkayga ka u taagan ardaydii waxbarashadayda uga imanay waxaan leenahay guul reer soomaaliland waxaan u dirayaa madaxweynaha muuse biixi cabdi xildiid cimrigaaga allaha dheereeyo cimrigaaga allaha dheereeyo ayaanu ku leenahay gobonnimadii guushii adaha wadaa markii horena naftaadiiyo dhiiggaagaad u hurtay maantana dhaqdhaqaaqaagii baad u hurtay guul iyo gobonnimaanu kuu rajaynay cimrigaaga allaha dheereeyo
waxaan leeyahay mucaaradka walaalayaal jaarsiya kowiyari toddoba sannadood buu xilka hayaa ninkaa jaarsiya oo amaaha guranina bariidi kale waa laydin mucaaradii haddaad maanta dhibtaan bariidina waa laydin dhibi baan idin leeyahay hambalyo uga diray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi oo leeyahay mudane madaxweyne aad baad ugu mahadsantay safarkaaga waxaan ku rajaynaa guul iyo gobonino aniga maanta dareenkayga lama soo koobi karo alxamdulilah aad baan maanta dareenkayga lama soo koobi karo farxadeed waxaasoo dhan waxaa dareenkeena saa u anna maanta farxsan madaxweynaha weeyaan aad baan ku salaaminaa madaxweyne horoos aanu ku leenahay soomaaliland guul soomaaliland guul waxaan halkan kasoo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi waa guul taariikhiya maanta safar rin kalan madaxweyne anugu kuu dirayaa madaxweyne maanta shacabkaagii soomaaliland gaar ahaan hargeysa waad arkaysaa mid yar iyo mid weyneba siduu kuu soo dhaweynayo madaxweyne dalka maciishadda aad bay ugu kacsantay masaakiintii madaxweyne waxaad ka tusaale qaadataa dadka maanta cadceedda kuu taagan hadhow toole qaar baan guryahoogii waxay ka cunaanaani jirin madaxweyne ummaddaadu way ku jeceshay cod bay kuugu yiilisay maanta wuu yiili madaxweyne beritoolana cod baad ka doonaysaa hooyooyin baa jooga dalka abaaraa ka jira madaxweyne annagu farrintan kuu dirayna waxa weeyaan ururadu way furan yihiin iyo doorashada mucaaradku ha qabto waxaa ka horreysa ummaddii way baktiyaysaa madaxweyne dadkaaga waxuu qabo dadka cadceedda kuu taagan ee bartaa hadh iyo habeenba maalintii qarannimada soomaalilandna muujinaya adiguna maanta waxaad u muujisaa madaxweyne inaad ummaddaada miciishadda ka jabiso aakhirana ilaahay aad wax kaa weydiinayaa adduunkan aadunba wax lagaa weydiinaya madaxweyne hadday farrinta iyadaasi ku soo gaadho waxaanu kaa codsanaynaa abaarahan soo noqnoqonayana waa in qorshe cad laga yeeshaa taasoo ah sannad kaste inaynu dhaanana soo gaadhana caawiya innagu aynu isku tashanno waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda jamhuuriyadda soomaalilan oo iyagu ah dadka kuwa u hadla kuwa jilisan kuwa u hadla kuwa xanuunsan iyo kuwa u hadla madaxweyne rabadaanti baa soo socota ummaddaada billaa calayk ummadda miciishadda ha laga jabiyo waxaan leeyahay guulii gobonimo soomaalilan madaxweynahaygi baan oo imanayaa aad baan faraxsannahay kullu ardaydii oo dhan baa soo wada baxdaan filayaa waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka meesha isku yimid waxaan halkan u taagannay inaan madaxweynaha soo dhaweyno si qurux badan oo sharaf leh insha allah madaxweyne waxaan rajeyna madaxweynahaygu noo hayo ictiraafkiisa suganday ahay shacbiga soomaaliland meel walbay joogaan madaxweynaha iyaga qaranka guul baan leeyahay cadowgu ha dhaco waxaanu halka cadceedda maanta u taagannahay madaxweynahayaga jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi guul baan leeyahay codkaraan hadal hoos maraynoon cabsida qunow hortu cadaawo ka nixiyo muusow hadday cadowgu ka nixeen codkaraan hadal hoos maraynoon cabsida qunow hortu cadaawo ka nixiyo muusow hadday cadowgu ka nixeen oo cadaabuhu fooraraan oy ciilu dhimanayaan adiga waxa ku cayaaray shacabkaaga ciiltiro waa dad iyagu yimi cil waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba waxay ku leeyihiin madaxweyne soo dhowow jacayl ay u hayaan dalkan magaalada hargeysa ee caasimadda ah ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna madaxweyne ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba jamhuuriyadda soomaalilan iyo shacabkeeduba waxaan ku matalayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u yeesheen magaca soomaalilan ee doodaha adag ugu gasheen qadiyaddan iyo dadkan iyo waxay rabaan in madaxweyne sii koro oo idin ciseeya ilaahay subxaanahu watacaala madaxweyne calankan barakaysan ee towxiidku ku qoran yahay waxaa hubaalah inuu burji iyo awood ku siiyo markaad war fadhiisata adduunka calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay adna alla waxaan ku weydiinayaa in alla kugu simo soomaalilan oo la aqoonsaday waxaan uga soo noqonnay warsan iyo waadhsan dadka soomaalilan iyo inta soomaalilan jecel iyo inta xaqa u hiilisa safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona cadowga soomaalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka lixiyey walaalayaal haddii in badan oynu soo halgabaynay iyo sannado badan oynu halga naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeenna nabadaynaynay
يسنا ربنا وانت بدك نسني وحيد ودم وحبر الجنايين وتلك الوقت كي سرائي وقفوا رسو ما لانا قرباء تشوف اما تلك هجوة ودى ولا ذيك ايه ما انت وحاريكو بشارين ايه شرعي حديد دادك قاركي اما دوريها وويل سوبر باوركي اي داي نقل من ايه تولدي ادوك وبوه ايه ايه ما انت ايه سوى تشيدان ايه ديديس إذن الضوء شوف مقلقيه نووي مقلقي الأرقي نووارك يوحي كلا عايي ذلك مريكك ورالي الشرعي هدير هذا الكين الآن آدو دي سرين ودقاها عادو قيل وكاه يستد دورة ده وويل ما أنت واحد أركي سير إيادو ودقاها دورة ده مريكك وأي أوغر عايقين ودقا يسريان عوزك السومالي لا تيدرين كود ولا لي هذا الدبر أول هراء الانشرين وحيارها الدبيش حق علينا هيساء وحباي نقاسيا وحرد كب شعرية مات الدبيش إلى الدبر كي نقايس إلى الريح يسو أولا إذا فروس على قوش وين أي هاي ولا لي يال واركيسين وحرد كم مغرين مدبر زور عشاء ولا عشاء سد عشاء للسعودية نحن نمشي بوياري انتي كلامه هاو قالي وحنو قالي صدح إيالا ما تنشر وانو قالي وحيان كلا دول الدولة مريكاكا يبا يعمشتر كودة إيا شامع عدهودة إيا مع هذول باريسة إيا هالشرة وشبعدة قروبك نحيسون يورنها انتا وحنو ديرا انتا انكا يرين وهبير إيا مالنا ويقوبة دايين تدكي سومالي لان شعراء وهالقبي قربتشو قاها oo meelo badan isaga yimid gaar ahaan dalka Mareykanka dhamaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar waliba meelo kale ka soo duulay intaas inta toddobaad oo ka ahayd ka maqrayn gabar iyo waa haw culus oo laakiin aan laga daalay naftu jiclaysan isaan wadin waxa dhageysanayseen oo aragteen maanta dawladda Mareykanka oo dawladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Soomaaliland iyo wuxuu soo maray waqtigii aadna goobjoog baan u kanahay waxayna soo fareereen naga suugayaan maanta waa ictiraaf oo qura bariyadu kuma naaniman waxna seedu kuma naaniman na taageeradu kuma naaniman inta baan la yaa dhisanay ummadaasi xaq waxa uu dawladdi qaranka weerad baa tiinay ictiraaf naga maray diidan waxay yiraahdeen maanta ay suu keen horreysa wax waliba wuxuu leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 loo diyaar garoobo hawlahaas aad u dhameeyay waxaanu soo diyaar u nahay inaannu wax wal oo nabadeedu qabsaanba isla qabsano annagoo karaamo iyo ixtiraam oo qadarinayna inaannu wadaagno wax walba oo ka mid yihiin koow hadday siyaasadda guud tahay hadday nabad tahay hadday amniga bariga iyo badaba tahay hadday mishtar tahay hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho intaba waxaanu diyaar u nahay inaannu nabadeedu isqadarinayo inaannu wadaagno oo hawsheed bilaawno oo aan qaliyo warqad qaadano oo dowlad soo jeedo loo bilaabo maanta se waxaan ku yeelnay inaannu albaabkeeda furro oo aan u baahanahay in iskaashana dad loo dowladay taas aan u yeesida oo idina arkayse walaalayaal waxa goob joogtiina wada haysaan telefoonada iyo internetka ku haysaan in dawladda Mareykanka labadooda gola baarlamaan senatoriska iyo kongareesku ay laba sharci oo ku farayaan dawladda in degdeg Soomaaliland loo wax loo qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dawladda waxa arkayseen xeerar ama fariimo loo dirayo oo gabayaasha Mareykanka ku dirayaan muddo yar ayaanu joognay in ay dawladda arrimaha dibadda si weyn wax loo qabsato oo hawlgasho Soomaaliland iyo war cidda u soo mareeyay waana talaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkadii iyo shirkada aanu ku jiray iyo fariintii aan qaranka noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranka noo yimiday qadiidada gaarsiya ummada wariba meelaha ugu waaweyn jimcada qurba ka dhaxaysa Mareykanka in maanta inta aanu geynay wariba miidiyaha Mareykanka aanay ka warwareegine maanta af kasto adduunka lagu hadla laga dhageystay iyo dal walba adduunkaada waa gaarsiyeen midiyaha Mareykanka walaalayaal iyadoo cadu kulushahay idinka wararka intii isu badalayay waxaanu maanta inoo sidnaa
إنه إنه فرمي حرير عصب وبلا واه ولكن دولة يدد بينهما بحر هوبض مريكا يدد كان ليسر إياه إن تاسو بس ما يشر إياه فاسيلة محاي دو قدرية أنا أشخاص بانو هاي وحي قدرين إياه شعب كسومال لازم يقولون شغل بنا إياه ديبت با إياه لغان كأي سوق غلين إياه دالك أي الإستان إياه تلوذاق إياه ديمقراطية دودة يين ملحو دورتان يين وحي قولا خليفك خليف خلاف قولا حليان ويوا قدبر أضيقين دروفها أضيق إياها إستا قدر انت أكون متأسستين هوشا أي نصوغ اللي الشعب الوضع بيكون متأسستي أي ألا نقول قدرنا إيه وأنا دل ما نقول إحترامي إذن كان لنقول قدر إياه لنقول شوي وحلوبها ما هي إلا نهالك أكسي وطنه ما تمر إلا هاي لقو مهديابي رتشوقناه وحين عالم كأوطن من مانت دلكستا إلا أفكستا لقد يستوى لغانا لها قضية السومالي لها وحكو حيقة إياد أو اعتراف كو إمام مرضى مانت مالتي ورال كان عدكو إيمد كنا كاركا إيمد علاقات كقولة حمرو بيسي وحين كبلا قادة هل كان أهد هل كان أمتحقنا إلا هو إن هو إن أدوك دورو بورتغينا عالم كأوطن طول بورتغينا قدر دورينا إياد الله بدو بعلاقات كوچرين مانت نمبريك كوچرين حتى يكون عيان كيري وكوچرين هذه أدوار لكم هذا قناة وركن تحسن كسوكم وعالعاد تطبضنا وينقوه الرياء وما تنتهي هوشة كتب عدين وحاينا بلانا سومالي لاندين هوشة ذاين اسمه ووضنو داد كينو اولا نبوك عمايس قبصادا إنه او قد يدين او دبر ريان تيرا هبي قفل وقت وقبا يستنقو او قرن كور برياتيسا